assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barbaarsame janal oo aannu had iyo jeer idiinkasoo baahino barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta haddii aad nagu cusub tahay sabskrybe taabo si aad uga mid noqoto asxaabta iyo waalidiinta nagu xidan hadii aad hore noola joogtana gambaleelka furo waad ku maadsan tahay joogitaanka iyo sida quruxda badan ee aad had iyo jeer noola socotaan markan iyo mawduuceenna ayaa waxa uu noqon doonaa ama aynu kusoo qaadan doonaa calaamadaha lagu garto waalidka sida fiican ama sida wanaagsan caruurtiisa ula dhaqma waxa hub aala in si waalid kastaa jecel yahay winu caruurtiisa si fiican ula dhaqmo ama u noqdo waalid wanaagsan kuna dadaalaan had iyo jeer haddana lama odhan karo dhammaantood waxa ay buuxiyeen calaamadihii looga baahnaa in ay noqdaan waalid si fiican caruurtooda ula dhaqma haddaba markan mawduuceenan waxa aynu kusoo qaadaneynaa toddoba calaamadood oo muujinaya in aad ka mid tahay waalidka carruurtiisa sida fiican ula dhaqma iyo in kale calaamada koowaad ayaa waxa ay noqonaysaa ma tahay waalid ilmihiisa yaqaanaa dareenadiisa kala duwan sida marka uu cadhaysan yahay marka uu murugaysan yahay marka uu dareemayo kalsooni darro mararka ay koritaankiisu isbedelayo iyo waxyaabaha la mid a mise waxaa tahay waalid mar walba u haysta ilmahan inuu isaga canaadayo ama uu ogaan sidaa u sameynayo marba marka uu isbedelo ilmaha dhaqankiisu waxa ayui dhan tahay ama la xidhiidha da, hadba dareenka u dareemayaa sida ay tahay haddaba matahay waalid calaamadahaasi ama e dareenadaasi ilmihiisa kala duwan yaqaana calaamadda labaad ayaa waxa ay noqonaysaa ma kula wadaagaa ilmahaagu xanuunkiisa dhibtiisa iyo dareenkiisa marka ugu horreysaba egsbert ku xeel dheer arrimaha caruurta ayaa waxa ay sheegeen in haddii marka ugu horreysa ilmahaagu kuula yimaado dhibtiisa kuna sheegto waxa uu dareemayo waxa aad tahay waalid wanaagsan ilmihiisa dareensiiyey naxariis deganaansho iyo xasilooni sidaasi darteed waxa aada muquntaysatay ama uu kaa dhigtay saaxiibkiisa koowaad ee uu ula yimaado dhib kasta oo haysata ilmihiisu inta u doonaba halleekaade e isaga oo kugula soo dhacaya ama kusoo dhiiranaya inaad noqoto qofka koowaad ee uu caawimo ka dalbado ama waxa uu u baahan yahay uu aaminsan yahay inuu ka caawin karo tasadexaad ayaa waxa ay noqonaysaa ee lagu garan karo in aad tahay waalid ilmihiisa si fiican ula dhaqma ilmahaagu mra ma kuu soo bandhigi karaa fikirkiisa isaga oo aan wax cabsi ah haba yaraatee ka qabin sida aad uga fal celinayso mase haddii uu kuu soo bandhigo ma la rogrogtaa adiga oon muujinayn in aad adigu tahay qofka mar walba go-aanka leh ee amarkiisu soconaayo ma qaada taase mararka qaar fikirka ilmahaagu kuu soo bandhigay adigoo u arkaya inuu isagoo fikirkiisu saxsan yahay waalidka wanaagsan calaamadaha lagu garan karo ee ilmihiisa sida fiican ula dhaqma calaamada afraad waxa ay noqonaysaa wa waa waalidka ilmihiisa aa ka ilaaliya hadallada xunxun dhaleecaynta waxna u sheega isaga oo aan dhaliilin calaamadda shanaad ayaa sida wa oo kale iyadna waxa ay tahay waalidkaasi waa waalid ku dhiirigeliyay ilmihiisa in uu gaadho hamigiisa iyo waxa uu hibo u leeyahay hadday ahaato xag waxbarasho shaqo amaba si kasta isaga oo aan isagu u doorin waxa uu ku garab galaa oo uu ku dhiiriyaa waxa uu ilmahaasi ka soo dhalaali karo ee uu haybad iyo hibo u leeyahay calaamada lixaad ayaa waxa ay tahay waalidkaasi waa waalid ilmihiisa baray xuduudiisa in aanu dhaafi karin oo aanu dadka ku xadgudbi karin isagana aan lagu soo xadgudbi karin waxyaabaha uu xaq ilmahaasi u leeyahay iyo waxyaabaha kale calaamada u dambeysa ee toddobaad ma tahay waalid aaminsan in uu yahay bini aadam kalad geli karaa marka aada qaldantose aed khaladka gashose ma iska saxdaa oo ilmahaaga cafis ma weydiisataa ama raalligelin ma bixisa intaa ayaan markan iyo mawduuceenna kusoo gebagebaynayaa waxaan rajeynayaa inaadaa calaamado badan waalidiinta nagu xidhan ee oo ka mid ah kuwan aynu sheegnay iska dhex arki doonaan qaar badanna si ay ka faa'iidi doonaan haddii aad ka heshay layge taabo sii sheer gare si uu u gaado waalidiinta soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan السلام عليكم ورحمه الله وبركاته